ciidamada kumaandooska xooga dalka soomaaliyeed da gaar ahaan ururka shanaad guutada ixyo tobanaad ee danab ayaa waxaay howlgalo qorsheysan kanadhan al-shabaab ay ka sameeyeen deegaano katirsan gobolka jubada hoose todobaadkan ayaa howlgalka ciidamada waxa ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada kismaayo gaar ahaan deegaanada kalea xabaal jiri beernaasi buuloxaaji kaamjaroon oo dhamaantood kawada tirsan gobolka jubaaoosint howlgalasocda saraakiisha hogaamin howlgalkan ayaa waay sheegeen in ciidanku ay ku guuleysteeninala

i donaan howlgallada ka dhanka al-shabaab ay ka wadaan deegaanada jubbooyinka maryan cali nuur maariza c p a t v muqdisho